faafaahin dheeraadah ayaa kasoo baxaysa qaraxyo is-xigxigey oo maanta ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ilaa saddex qarax ayaa ka dhacay magaalada laba qarax waxay ahaayeen kuwa mataano ah oo iskumar gilgilay bartamaha magaalada labadan arax ayaa waxa la sheegay in ay ka dhaceen agagaarka xarunta maamulka gobolka una dhow xerada lamagalay ee militeriga somaaliya iyadoo warkul intaasi ku daraya in qaraxyadan ay geysteen khasaare aad u badan ilaa iyo labaatan qof ayaa imika la xaqiijiyey geerida halkaasi ka dhacday dhaawacu wuxuu ka badan yahay ilaa iyo soddon shan saac kadib markii qaraxaasi uu dhacay waxaa isna dhacay qarax kale oo ka dhacay meel u dhow inta u dhaxaysa suuqa dharka iyo saldhiga booliiska ee magaalada baladweyne qaraxan sidoo kale asaare ayuu geystay dad goobajoogayaalah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka oo aynu la xiriirnay waxaynuu xaqiijiyeen in dadka dhintay ay u badan yihiin dad rayid ah oo qaraxyada meesha ay ka dhaceen ka dhowaa waxaa sidoo kale jirta mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hir shabelle iyo gobolka hiiraan inay wax ku noqdeen weerarkaasi waxaa ka mid ah dadka dhintay dor zakariya hurre oo ah wasiirkii caafimaadka ee hirshabelle kaasi oo kamid ah dhaqatiirta gobolka waa kaloogeeriyooda gudoomie ku-xigeenkii gobolka hiiran abr mdado ljiinriiliyodad rayid ah ay wax ku noqdeen sadexda arax ee maanta ka dhacay magaadabeledwene qof goobjoogah oo ka gaabsaday inaan magiciisa xigano sababa xaaaiyada warkanuu leeyaha anwaau xaiijiyey in sadexda qarax mid kamida u ahaa qarax lagasoo buuxshay baabuur kuwa xamuulka iyadoo qaraxyadanna dayaankooda laga maqlay magaalada beledweyne oo dan iyo weliba deeganada ku dhowdhow wuuro iyo kiiq ayaa hawada isqabsaday markii qarax uu dhacay waa qaraxii kwaad qaraxa labaad laftigiisa waala heeg inu ha arax in aad iyo aad baaxadiis ay u weyneyd dhammaan qaraxyadan waxay ahaayeen qaraxyo ismidamina qaraxa ugu dambeeya ee ka dhacay aagaarka saldhigga iyo suuqa dharka waxaa lasoo warinayaa in uu doonayey inuu xoog ku galo xarunta maamulka gobolka iyadoo laakiin taasi laga hor joogsaday ciidan ku sugnaa halkaasi oo ciidamada ammaanka ah ayaa rasaas ku furay gaariga dibaan waxaa dhintay qofkii gaariga waday ee isqarxinayey kadibna waxaa lasoo sheegayaa in gaarigii uu qarxay iyadoo kasaare halkaasi uu ka dhashay ila hadda intn ognaadimawaaaiijiin dhaawacaonk kabadan aawaaalaarood dhawacoodawaagaraabdhaaodawaculs yaa aoka mac in tiradadhimaaaordhi araraxyadan da waalaleeyahay yoolka iyo bartimameedwuu ahaa gudoomiyaha gobolka hiiraan cali jeta iman oo isagu kusoo laabtay magaadaardynat lawadaagayay tahay wa u mda ingala barti jo aalo hadalay waa noo seegainartimedag aaa imiauawarysinariuuxaiijin karo in meesa a ka dhacday masiibculsilamarkaasna dagaalka kadhankaa-abaabaysi wadi doonaan waxauu seegay in isagu ahaa bartilmameedku ua amisanyaain ladoona isga la diloin wuuu yiri dad badan

in al-shabaab imika ay ku talageliyaan inay bedelaan xeeladda dagaalka oo ay aaminsan yihiin dagaalka kafuol kafuolka ee dhulka miyiga lagaga gacan sareeyo lakiin ay u baahan yihiin dagaalka xaga magaalada markaas inay soo kordhiyaan sida aynu kasoo xiganayno dadka ku xeeldeer arrimaha militeriga qaraxan waxaa cambaareeyey oo ka hadlay qaramada midoobey iyo maraykanka سفارة أمريكا كو كل هي الصومالية حرنت إذا تاي مجرد المقدشة أي فرنتن لجوقري وحين عم بارير النبع ليري ويرد الشباب إيه برد وين ولا لبيك لب سدي بيرهذين سلاكيش الدولة ده إيه كهولنا سدي أي, اي نبضة وقلنا لهاين قبل كا يشغلها اي عفماتك إيه وأديجي يبع ليري لا وعيلا وحين التعسي ودرينا بيتر السفارة ده دت كأهل كودا كل إنتان ويركاسي وحن دت كصوماليات لجرب تاجنا هاي

ku baayo in dagaalka al-abab kadhanka ah lasii wadoadamagaanmiaaa degntaaywli jawareed ayaaka jiraiusocodkawaa gabaabsi gaaraaa aaga qaraxyadu ay ka dhaceen gurmdka dadkaloo fidina a socotawaoimanbaa iaioaadraawar anuka helnayaamha ammaanka ee magaalada bldeyne waxayna u xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay nin afaraad oo doonaya inuu isqarxiyo kaasi oo hadda gacanta lagu hayo baraha bulshada muqaalka lasoo dhigay oo ayna soo dayn karinashaxa warbahinta awgeed waau muujinayaa ninkan oo ay gacanta ku dig ciidamada ammaanka oo garbaduub loo xiray ilamarkaasna qory lagu hayoualawdiomra gaabaikkaso baaakasasigaasi haddii ay no suurta gasho inaynu faafahin dheerada ka helno magaciisa ama sawirkiisaoo kale waa soo gudbin karnalakin muqaalka imika aynu anaa maaha muuqaal ku haboon dadka inanuusoo gudbino sidoo kale dhaawacyada iyo qaraxyadii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacda iyo meydadkii daadsanaa muaalad anku hayna maahan kuwa halka aankusoo gudbin karno marka waaan isku dayi doonnaa inta macquula w xog aan hayno inaan idin soo gudbino marka intaas ayaan kusoo gebagabeynenaa wararkii ugu dambeyey ee magaalada beladweyne naga soo gaaraya gaar ahaan weeraradii maanta ka dhacay